iyadoo oo lagu guda jiro bisha barakeysnimada ee Ramadaan ayaa waxay bulshadu ka hawlan yihiin waxyiibsiga badeecadaha kala duwan ee bisha Ramadaan la isticmaalo sida timirta iyo sharaabka hadaba waxa uu saaka TV ga caalamiga Soomaaliya Yusuf Kuur galay in isbeddel ku yimid miicishada suuqa iyo in aanay wax iska bedelin anaga oo xogta ka soo qaadayna meherleyda magaalada Hargeysa ku dhaqan waxaan saaka booqanay si aan wax ugu ogaano isbeddelka miicishada Ramadaanta kumbiniga Tawakkal oo ku yaala faras magaalada Hargeysa kana ganacsada waxyaabaha kala duwan ee ay bulshadu isticmaalaan sida briiska daqiiqda saliida timirta iyo caanaha iyo wixii la halmaala waxaan halkaasii ku wareysanay mulkiilaha shirkadda Tawakkal Faiz Ibrahim Maxamed oo aan weydiinay waxyaabaha ay bulshada u keenaan waxaan u dhacay sida tan sidoo kale waxaan wax ka weydiinay in isbeddelku yimid miicishada Ramadaanta kumbiniga Idil Store oo ah shirkad iibisa adeegyada ay bulshadu isticmaalaan iyaga oo bulshada u keenay timir kala duwan hadaba waxa wareysiga u dhacay sida tan isku soo wada duubo waxaan wax iska bedelin sicirka miicishada magaalada Hargeysa ilaa muddo dhowr bilood ah iyadoo uu halkii uu markii hore taagnaa uu hadda taagan yahay waa Boqor Axmed Cabdi Muqbahiyaha Caalamiga Soomaali News Hargeysa